بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيمبا ومركلة يو أيرو تي في يو برنامج كني أرليا مانتا وأن أنت بدنا كوفا كنو سياسة دلقالة يدخل كجيس كافريكا غارهان بلسوين تا يديغانا دا أرليا برنامج كنا مانتا وحن سوق عدن دونا دور غضب أو رنتي قارنا دعين أسبوعي دين ويدارتي قارنا أي ولي عد تاقيهين أو أي ولي يعوديهين وحا برنامج كمانتا يو مرتيا مدحوينها أو استاد مدن البروفيسور عبد السمد إبراهيم نجاية وصليق يسوي هاي مجلة لندن نقول صوب بغضي استوري هنا كي على ميلتون كينيس أنت كدب وحن دوني نام كسول ويا مدرسة بروفيسور نجاية بروفيسور سولو بسم الله الرحمن الرحيم وهو يوان وان أيرو تي في وان ما نقيا وان سولو وهاجاك وحن دوني نام حكاوي ديو arrimo waxa jira runtii qoseeya mantaqada iyo guud ahaan deegaanka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka Awdal dhawaan waxa hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbad aad xasaasi ah ayuu ka hadlay khudbadaasi waxaynu ka soo qaadan doonaa inta deegaanada ka qoseysa waxa uu ka hadlay waxa loo yaqaan go'aansitaanka Soomaaliland in marnaba ahayn mid la aqbali karo dawladda federaalkana ay u taagan tahay midnimada iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed hadalka madaxweynaha aad waxa uu dhibsaday dadka aaminsan go'aansitaanka Soomaaliland oo ugu horeeyo Mosobixi bal marka koowaad hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ka maxaa kaaga soo baxay soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim murta madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeye waligii wuxuu oran jiray wax kasta waan ogol lahay waqooyiga laakiin go'aansku taag ma ogolin wuu la shiri jiray sharar badan baa jiray waqtigiisii lagu qabtay Turkiga iyo meelo badan mar walba wuxuu oran jiray go'aanstaag anagu ma ogolin waxa weeye madaxweynaha Soomaalidu waxaa laga rabaa haddii gobol uu yiraahdo ummad ama dowlad uu yiraahdo anigu waan go'ayaa oo aanu ahayn sidii sharciga aanu ku go'in waxaa iman kara waxay dowladdu xaq u leedahay inay gobolkaasi xoog ku soo celiso waxaa 1856-kii Mareykanka waxaa ka dhacay wax la yiraahdo Civil War 1861 meelahaynu habeelada ilaa 700 kun oo qof baa ku qulbaxday 13-kii state ee bariga waxay lahayen waan go'aynaa waayo anagu slaveska addoomahana noo shaqeeyoon rabnaa kuwa kalena waxay lahayen ma go'i kartaan maantadan aan joogno gobolka Tigreega oo intaas oo 20 sano iyo ka badan xukumeeyay Ethiopia oo ilaa Muqdisho soo gaaray xooggiisii ayaa waxa la leeyahay ma go'i kartaan 100,000 kun oo qof bay maraysaa dhimashada imika Ethiopia socota maxaa Addis Ababa ku kareeraya inay Tigreega tiraada ma bixi kartid oo weliba xoog badan leh oo dad badan laynaya waxa weeye gobol iskama bixi karo waxa weeye gobolkuna hadduu la yimaado dhibaato waxa weeye forest ayaa lagu soo celiyay marka Xasan Sheekh waxaa laga rabaa in uu fiican yahay markuu ma go'i karo laakiin waxaa laga rabaa mowqif adag oo mowqifka dowladuhu ka joogsadaan gobolka caniidka ah ee isa soo taagan sharciga ku socon yani mowqifka iska taagan inuu iska taago ayaa laga rabaa waana mas-uuliyaddiisa weyn ummadda Soomaaliyeedna gees kastaba inuu soo ururiyo isagu qaar hadal qaar wanaag qaar maslaxad qaar dagaal intaba inuu kusoo ururiyo weyn uu ilaaliyo wadanka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yiri wax walba oo waxqabad ah iyo horumar ah diyaar baan oolanahay gobolada waqooyi laakiin go'itaan uma ogolin marka sidee isu qabanayaan mudnaanta waxqabad in la siiyo go'itaankina loo diido labada arrimood balse isu qabanayaan wuxuu isagu sidaan filayo ka fikirayo waxa weeye waxaa la yiraahdaa self determination ee go'ista laba nooc weeye mid waxaa la yiraahdaa internal self determination midna waxaa la yidhaahdaa external self determination internalku waa dowlad goboleedadan iminka loo qeybiyey Ethiopia iyo Soomaaliya
si ay gudahooda isku maamulaan. Haddii aad dadka u ogolaan weyday inay gudaha isku maamulaan, hadda waxay imanaysaa in external international community ga external siiyaan dibadda. Marka xasan wuxuu ka fikirayaa wuxuu leeyahay micnihi internalkii baan ogol lahay si aanay hadhow tuuniyo uga helin sharciyad self justification external self determination. That is what he is thinking. Marka laakiin aan inaan biixin soo noqono inaan biixintaaduna iman waxaa jira arrimaha xan ah oo suuqa ku jira, dadka qaarna ay run u ekeysanayaan. Arrimaha waxaa ka mid ah inay dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska aada u danaynayaan goonistaagga Somaliland, ay u direen delegation ama ergo aada u maqaamka ugu sarreeyo. Howlahaas marka la eego, ma la oran karaa xasan qudhiisa xantiba gaadhayo isaga laftiis waxaa xanuujinayo inuu arkay inay dowladihii waaweynaha usoo xangaltaagayaan, waayo magaalada Berbera ama dekedda Berbera ayaa laga cabsi qabaa in dowladahaas waaweyn ay saldhig ka dhigtaan. Arrintaasi ma laga yaabaa in madaxweynaha lafteeda uu yani kasii shaafalataynayo? Ma eg, waa laga yaabaa, laakiin mid baan ku sheegaya waxa weeye, kaysas badan baa jira oo noocaas ah. Waxaa jira Catalonia oo Spain, xataa referendum bay sameysay. Referendumkii dadku waxay yidhahdeen ma rabna Spain, mana go'i kartaan baalin. Waxaa jira waayo maxaa loogu justify gareeyay international community markii dambe maxay yidhahdeen loogu wuxuu leeyahay internal baa haysataan, aan Spain idii ku xasaradaysanay, gudihiina iska maamulaysan. Waxaa jirtay Kurdiga Ciraaq, Kurdiga Ciraaqna waa kays ka mid ah. Iyagana maxaa la yidhi, waxay yidhahdeen waa lana dhibay, waxaa lanagu sunba lanagu dilay, waa lana baabi'iyey, waxaan rabnaa anagu inaan xorowno. Waxaa lagu yidhi ninkii idi baabi'iyey dama noqa. Haddana self determination, internal self determination baad haysataan waxyaabaha. Markaa waxa weeye kaysas baa jira. Siday doonaan Ingiriiska iyo Maraykanku ha u jeclaadaan inaad qayb yaro Soomaaliya meel u goostaan, laakiin sharciyadda adduunyada ayaa u diideysa. Kuma way samayn lahaayeen haddaanu sharciyadda u diideen, marka kuma dhacaan. Way samaysan karaan meesha, waxay ka samaysan karaan, way ka samaysan karaan maxaa saldhig, way la macaamulaan karaan, laakiin waa inay beermishanka ka qaataan mar walba dowladda waddanka leh ee degan, waana dowladda xamar fadhida ayaa waddanka leh. Wayahay, waynu ka gudbaynaa falcelintii ka timid arrintaasi. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa aada uga hadlay oo weliba si goos adeeg ah, isagoo weliba kula maragsanayo dad badan oo ciidamay iyo odayaal u badan, oo uu leeyahay duulaan baana lagu yahay, dowladdii xamarna waxay diyaar u tahay inay dagaal nagu soo qaado. Dabadeedna waxaanu daawanay isagoo meelo lagu magacdaray jiidaha dagaalka oo dhinaca bariga gobollada bari, isagoo maraya ciidamo lasoo abaabulay Puntland baad yani duulaan ku nahay, Soomaaliyana soo weerarayso. Arrintii howlahaasi halkaas ay marayaan, taa lafteeda sideed u aragtaa? Waxa weeyaan Muuse Biixi waxa uu rabaa wuxuu ku cimri dheeraysto dadkana, waxa uu rabaa waxa uu u sheego oo iyagu aydi wax kale u sheega ma jiro. Muuse iskuul lama sameeyo, jidad ma sameeyo, waxba ma sameeyo lacagta cashuurta. Muuse waxa weeye waxa lagu haystaa baloodhada iyo dadka dhulkooda ayuu waxaasu ka shaqeeyaa u qaataa. Marka nin ummadda shacbiga wax u tara maaha. Marka waa in dadkan waa in wax u sheega, waa inuu cadow sameeyaa. Wilaa cadow Soomaaliya jira. Xasan wuu cadeeyo wuxuu yidhi anagu kuma duulayo. Xasan wuu cadeeyo wuxuu yidhi waxba cunahana qabanmayne, waxa la wixina soo mara ee Soomaaliyaana soo marana waan siinayna. Xasan wuu sameeyeyba oo annagoo kale outer state waxaan ku haysanaa, xasan wuu la shaqaysanayay baan lanaa. Ma garatay oo waxa weeye DP World iyo marka mogti waxaasoo dhan xasan isaga ogolaada u saxeixay markii uu meesha joogay. Ma garatay, laakiin midna wuu odhan jiray xasan waxa weeye gaalka dil gartiisana sii wuxuu odhan jiray annagu ictiraaf maxaan ku dhaha gooni iskutaag marnaba ma ogolin, xaqna wuu u leeyahay. Waayo maxaa dadku ku go-aan? Dadku waxay ku go-aan marka u horreysa conditionka ugu horreeya waxaa la yidhaha the word peopleless. Waa maxay peopleless? Dad ka duw distinct people, dadka ka duwan waa in dadkaasi self determination ka raadinaya. Laba, waxay kaga duwanaan karaan dadka kale diinta, waxay kaga duwanaan karaan araga iyo jinsiga si u egyihiin, waxay kaga duwanaan karaan afka language-ka intaasoo shayba. Ninka Hargeysa jooga, ninka Xamar kagama duwana,
لكن نكا كونفورت السودان جوجي نكا خرطوم جوجو كدوانا ما قرده وحوي نكا إيست تيمور جوجي دونيسي وكدوانا لكن محيابها أن مركا أنا موافقين واكا مركا إيو دتك مريري ما تقلو حلية مصبي حلية برعان وحبان لصوه نقونا أوكي مركا هو ريس وحال اسوي دينية ما هي هالشمال لأن الدولة بها مركا يتكتير سومالي مقال اسكت دري مدولة بها عالم ميلاي عالم كبلوك يا لقيتها يقول اسم وضعت هي سومالي ونان الليلة بارلمان ميلاي مايا مدحوين ميلاي مايا وح لحد عشية ماشي تشوكتي وح الوقت تلقلي إن أي لح ومدى سومالي intention كوامحي مركا هو ريس وحال دات كان يناوي كوهن مدونيين سومالي مهن ما هي وح تمبريري أيال وح للسوقي دولة سومالية. secondly لما اعترافين وانتو انتي دولة سومالية استين يو انتم اعترافين. مركز وح للسوق نقولي زي وإن وح مركز خرا الحي. مركز دولة سومالية لان لينا ميتين. بدل الله ما وحوي شرعية ده اللي وكله بح أوردن. مدة وانيكم كود الشيء جي وما لها. مدة كله تأين مركز موس تذكر وريريو. وحيدي برعان كل سنة قلنا برعان أفر أضيع أنا قعدنا برسناي أنا مسلي أفر أضيع قري لجوه هي بور وين تلا خمسين اللي سوي شيء ذي أقار بربر اللي يقول لي أيها ديل الدور سيد على الفرح وكلي وتدخل بقى أيام أيام مش اللي في الرسول اللي يقول قط كمود بقش وين يشاء كاسيميو أنا كمستقبل كيا أفر تنصرو كنت تنصرو اللي إحنا سري الماي ميو مسلا ما مسلو يا أضيع شاء دورتي يا مش كان صدي معي شرعية أي وضن دن كوكل جويني على كيكة كنا مركا إنه دتك وريري ما ويا وانك قلت بينا إن إذا كوكا أول سيد أهان لبضع موقف مدعونا حسن شن محمود يمدعونا حسن مالن وصبي عبدي لبضع هذا موقف كوكا يوحى يكاه لين واحد كوجستان كبل أهان يديك أنا هم ماذا هان ها سيدات بركا يديكو أوقف العلسين أرتدي سنم حيتاي وام حس كالنتينا أنا عمر والواحد رمي سنة قبل كأوضل أو إسكي جذيه س وما رح بنان رعسنا وما تسومالي مر والب وما تسومالي واي إله يا سومالي نقدر ما أورن إله يروح ونقدر جيم الجديد إنانو روح نقدر جيم سومالي أما حمات أما حسمات لكن سومالي ذو إن أي أنا جذيه يجا حد يجتر سديد بري ظهر إلا حمر إلا هرجيس إلا إلا مال نبا أنا ما قبل إن أمدا رجال أوضل يعني عشورته نلشود جذهود تعليمته وحود فرح الله سبحانه يعني يجوا يسمعون سلي دونا بيسكون معمولان ما قبل لكن إلا لم كحد نادان أمدوا ذكر أي وين الصومالي ويا محيا حرير كنا إذن كأوضل استدعان يدور الدفدرات الصومالية حرير كنا دخال دخاني دخاله ميت كيس أوبان شو مد كقبل كباهيها وقبل واحد جرى دخالة بدن وقبل ذو قوي نصيحة وقبل كأول رسول قارن دخالها سوى حلقوا له صدار سيدان ابن هاي مقال ذهر كيسة محيط هاي أجانتينا محيط هاي كالنتينا أرتا ذيك أجب بيجان محيط هاي حرير كالذين دولة فدرالك الصومالية وحوى دولة فدرالك الصومالية ويكفتاي قبل ذا وقوي قارهان قبل كأول إيه كخاتمة إيه قل ذا كلا ما خربا تدك ويكفتاي وحوي قبيلك حوج القرية ستة أيه يضرب رميسن تاي صدق كاسنا رميسنين لعكتها سكدة حتى لعكت مرك أبارون عن القرية الجيسة القرنة وح الله لي وح محام كل هذا الدولة الفدرالية أي فائدة وقول أقول هذا هاي قبلك أيضا مشروع لكن متبشرته أنا وعرون ما إنه يتوبي أنكم بيرين عرون ما والأجنة حتى قبلك إنه بدلي هاي يتوبي أنا أي بطل نبتو وأنا أقنع الدمع ينجلو ميال غلبة تحدى ملي هنا أنه صوماليا وقت وقت قاينا صوماليا مهربنا ما ورنين بكوس نكا صوماليا حمر جوغا أنا كا صوماليا مغنى كمالي لكن دقن كيسا يو وقتا أن سيدو قلنق ما يصدق ويصدق كاسنا أنا كا نمع عجمين هدان ونهاي غير أوضل حسن شيخ هل كان مركي وكامبين كوتيري وابن سأكفر لنه وما وضع هذا حتى هذا الكي يواني وحنقول هذا تصور نقطين ما قرأت مرد دنبا محنقول أوحي أدبئي كي يشي أوضل حكي يلي حاسي شاق مركا إيمكا وحنقو هذا ليه وحول بوانو وكل الله يرقيسين وليه تحدك
هاوغولاد مبدين مدى صوماليات هاي جيسي برعجوكتين لصوكا او نرشو الالي ان وقبا لكن هادوكوكا او ماني صوماليا هاي ماركا يتالفتي السؤال بكوكودن وهاوي كهوغ وين تنك وين انا ولشاكي سنة نعمل ميني سوي هاي وهاوي دي مسؤوليتي سكالا ان غوالات صوماليا اسكوسو هرو حتى هوغ نعم قتل isagaa laga rabay way garad way yahay aan qaybii dhaxay barnaamijkeena arliya maanta ayaan ku sii saqaynaa aan mudane waxa jira xisbiyo dhawaan lagu dhawaaqay Somaliland oo dadka idinka aragti duban ee Somaliland aaminsan ay yaglaashayn xisbiyada waxa ka mid ah xisbiga Hilaac oo xisbi aad u weyn ah oo bulshada awdalna ay hormuud ka yihiin dhalinyaro badan iyo haween iyo aqoonyahan badan ayaa ku midoobay dad badan ayaa u riyaaqsan oo aaminsan inuu xisbigaasi oo noqon doono kan Soomaalilanta maanta hoggaamin doono arintaas sidee u aragtaan maxaa sidinka halka idin kaga baxay horti Soomaaliland waxa way de runta markaan iskuul ma horti qabiil wey qabiil baa soo tagalay waxaan arkay hadda beeshan dhaxo ishaaysta waxaan arkay nin leena boqol buur madow dacweeye oo wax walba waan jijibinaynaa le waxa way hatta iska daa ku kale oo kuwii gudaha iyaga u soo dagaalamay ayaa wixii laftii ee lagala baxayay isku haysta ninka markaa awdal ka yimiday ee reer awdala ay inta siduu kuba soo gaaray halkaas ayaa horta fog waa sharcigaba malaha looma ogolaan filayaa daar yaa wixii ka dambeeyay inuu nin reer awdala halkaa yimaado waxa weeye hadduu yimaado lafteeda dad daahirba waa kii barigii yimid muxuu awdal ummadda awdal u tari doonaa baa la isweydiinayaa xataa haddaad timaadid walow ma qabaanu inaad dimanaysid laakiin haddaad timaadid lafteeda oo waxaa nidaamka qabaliga ee samaysan ee isaaq madaxa ka yahay isaguna isaga isku sii moogta issii turkinaya haddaad kaba soo dhex baxdid maxaa tari doontaa wey daahir miyaad daami doontaa awdal waxba u tari maysid shaqaala nin shaqaala ah oo maxaa kula unbaad noqon doontaa waxa weeye xisbiyadan la sheegayo saddex xisbi baa meesha jira imika saddexda xisbi labadii xisbiya kale waxay leeyihiin xisbiya lama samayn karo waxba laga yaabaa in meeshu anay waxbaba samaysmin dagaalba ka dhaco waayo waxa xisbiyada loo soo ururiyey waa lagu guurayaayo waxa la rabaa laba xisbiyada kale in lagu baabiyo cayre iyo in cali waraabe iyo kuwa in meesha laga tuuro way kuwaasi dee tartanka hadday galaan waxa laga yaaba inaan bixino muxuu rabaa inuu ku sii seeto dheereysto kuwana wuxuu rabaa inuu jaranjarti ku fuulayey arrintiisa ku fishanayay oo kuwan kaga horgeynayay wey marka ma qaba anuu inay wax faa'iido la keenayaan nin reer awdala oo maxaa kuna Soomaaliland ku dhex jiraana inuu wax keenayo xataa hadduu madaxweyne noqdo inuu faa'iido keenayo anigu ma qabo maxaa u diidaya haddii madaxweyne noqdo oo sharciga madaxweyne uu ogolaado inuu wax qabto oo dalka dhiso oo dadka isku soo dhaweeyo maxaa u diidaya ka hortaagan waxa hal su'aal ayaan berigii ninkii baan waxa way daahir yaala madaxweyne soo ahaa uu gooyaan kuwa yaragnay xataa inamada ilaalinaya isaaq bayahay hadda beeshiisa reebdin ma keeni karo kuwa ilaalinaya isaaq bayahay marka ma hadli karo way kala dilayd haddu hadlo ilaalinay ma fahmti waxyaaba badan baa jiroon naan halkan iminka ka sheegaynin marka ka yimaadaa hostage buu ahaanaya nin meel nin qafas yar ku xidhan oo waxa laga rabo un fuliyey mooyaan nin awdal ummadda awdal waxu taraya ma hadduu naftiisa mishaar u qaadanayo uu qafaskaa yarna kaijkan ku xidhnaanayo ee waa sidaa mana soo bagaarayaan lehan halkaa iminka aad sheeg aan laga sheekaynayo Hilaac intaa in yes ina samata waa nin mutacalima waa nin maxaan kuna wax tari lahaa waa nin aan markaan backgroundkiisa kale eegno aan gadabusigaad oqon waa nin waxu tari lahaa iyaga laftooda inta badan laakiin horta ma soo gaarayaa wey way waxaa laga urinayaa cidda weya gabagabadii barnaamijka ku saqaynaa brofesore waxaa jira wax runtii dhulbob lagu tilmaami karo oo muddo 30 sano ay Soomaaliland jirtay Saudi habo badan deegaanada xeebaha iyo dhulka buuraleyda ah ee daaqsinta iyo beeraha ku wanaagsan iminka waxaa jira deegaanka Cali Xayd la yiraahdo
oo shirkad siimoodi la yiraahdo oo sida ka qoddo macdanta laysankan u haysatay in shirkado kale laga dulkeeni hargeysa laga leeyahay. Waxaa hadlay odayaashii deegaanka iyo caaqiladii, iyagoo ka hadlayo siimoodi inay u fiicnay deegaanka oo dadka wax taraysay, laakiin qolada imika soo dul dejiyay yihiin kuwa yani duug ah ama dee parasite ku ah deegaanka. Arrintan lubaabka sida warabtaa, waxa horta dhulka kada bursigu ma badbaadayo. waxa wey dhulle ma badbaado haddaanu dadkiisu difaacin. dhulka ma lihid adigu haddaad difaaci kari weyd. marka inaad dusha un ka sheegato dhul ma shaqayso. waa adiga arkay Ukraine iyo Russia oo weyn way isku laynaya. ninka reer Ukraine wuxuu u bareerayaa Russia oo 200 milyan. muxuu ugu bareerayaa? dee dhulkiisu difaacanaya. ma garatay? Russia maxay soo durkaysaa? dee in bay ka rabtaa? dadka Russian speaking people ka rabtaa inay la wareegto. adduunyadu waa sidaas. dhulka waa haddaad difaaci kari weydo waa la qaadanayaa. ma garatay? marka dadka maxaan anagu awood istayd waxaan mar walba u taaganahay. waa difaac naftaada dhulkaaga ma aha uun halkaasi. waxa weeye gabileyo kale waxa weeye yaale asalkeeda iyo ruudkeeda hore yaale. dee adeer waad soo degtay aduun lixdanadii baad soo degtay. 2016 waxa weeye laba oday Yuusuf Dacaale iyo mid kale dhinacas yaa dooxa abase kasoo sokeeyey. inta kale way ka shisheeyeen. maantana waxa la leeyahay meyr ku-xigeen kama noqon kartid. waxa xataa aan soo maqalnay doorashadaba kama geli kartid. waxa kaloo jirta wajaale maxay tahay magaalo waxa weeye waa dhul gadabuursi. waxa lagu yidhi doorasho kuma qabsan kartaan ilaa haddana majoritiguna waa gadabuursi. gabiley majoritigu waa gadabuursi. dee hadda waxa weeye haddaanad adigu dhulkaaga difaaci karay dee hadda dadka dad baa qaadanay. boorama yaa qaata cashuurta? guryaha boorama waxa laga cashuurtooda hargeysa la geeyaa. ma garas? wax kasta oo ummadani ay leedahay, wax kasta sharafgooda, wax kasta hargeysa la geeya. marka waxa weeye haddaanad waxaaga difaacan karayn meel ma tegeysa. doorashooyin baan galayaa iyo waxbaan galayaa iyo xisbiyaan samaynaya aan meel tegeyna waxba kuma keenaysa. ma garatay? bahaashan siimoodi iyo buurahan iyo wixii ku jirayna imid oo reediba waa la xalfiyey. intii ugu dambeysay yarayd baa loo daxdaa aan loo ogolin oo intii yarayd baa loo daxdaa. marka waxa weeye dadka waxa laga rabaa annagu wax kale uma taagnay. waxaan u taaganaa waa dadkani in ay is-xoreeyaan, waa dadkani inay xoolahooda ilaashadaan, waa dadkani inay sharafkooda ku diriraan, waa dadkani inaanay cabanin. ma garatay? bani aadmigu ma cawdo waryaakaa itaa roon ilaa iyo waxaa degtaa maxaan ku dhaha dooxa naasireed ilaa iyo jabuuti. tirana ilaahay baa ku siiyey, tayana ilaahay baa ku siiyey, taariikhna ilaahay baa ku siiyey, garaadna ilaahay baa ku siiyey. dee dirirti maxaa ku diiday inaad wax ku dirirtid oo iska celisa intaa ma sheegin. waa hagaag inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta. ugu magac darnay arliya maanta oo barnaamij taxanaa kalan socotaana iro t v martina maanta uu inoogu ahaa barfe cabdisamed ibraahim nigeeye madaxweynaha awen state. dhinaca farsamada waxaa inoo qaabilsan injineer muuda. intaan barnaamijka midlamida ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa fiya maalindhah. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.